Guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ayaa maanta Muqdisho ugu furay toobar ku saabsan awoodsiinta iyo kobcinta haweenka ee hannaanka siyaasadda, iyadoo toobarkan ay ka soo qayb galeen shaqaalaha haweenka dawladda dhexe, dawlad goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Toobarkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo haweenka ka soo qayb galay lagu bari doono sida ay kaalin muuqata ugu yeelan karaan siyaasadda dalka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ahna ku simaha gudoomiyaha guud ee guddiga shaqaalaha rayidka, Cali Muumin Muudeysa, ka hadlay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin hannaanka awood qaybsi ee shaqooyinka dawladda. Wuxuu xambaarsan yahay sidii haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen shaqasiinta ama loo kobcin lahaa dumarka Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxa waaye, gabdhaha waxbartay ee aabbayaashood iyo hooyooyinkood waqtiga badan ee dhibka badan uu soo geliyey, iyaga maan ka faa'iidaysanaynin, iyaga maan shaqadii raadinaynin, mise waxa hay-adaha dawladda institutionada ayaa dhibaatada ka shaqeynaya oo dumarkii aan siinaynin priority? Gabdho badan oo halkan haddaba jooga iyo kuwa maqan ee barnaamijyo fara badan ee hay-adaha dawladda lagu tayeynayay ee ka qayb qaatay ee ku soo baxay, markay ku soo baxeen haddana muxuu ahaa dhaqaalaha ragga la siiyo mid ka badan qaata? Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee kulanka ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah xogeeyo ku xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali, iyadoo haweenka ku dhiirigelisay ka soo muuqashadooda siyaasadda iyo in gacan la siiyo haweenka kale ee danaynaya inay ku soo biiraan siyaasadda dalka. Waa mahadsantihiin maanta kulanka runtii wuxuu muhiim u ahaa tayeynta gabdhaha shaqaalaha dowladda u shaqeeya heerarka kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay gabdhaha u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Gabdhaha runtii dowladda u shaqeeya waxay lafdhabar u yihiin dhismaha iyo tayeynta hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan maamulka iyo maaraynta iyo shaqooyinka muhiimka u ah socodsiinta. Ugu dambeyntii waxaa iyana ka hadlay dareenkooda qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay, kuwaasi oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka. Waxaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa doorka weyn ee haweenku ku leeyihiin heer state iyo heer federaal, si gabdhaha inay wax bartaan, ka soo qayb galaan meelaha ay ka muuqan karaan. Mali farxadnin ahaa intii may leeraay barnaamijkan oo 8 bir dareero una qayb qaadadahayna oo may leeraay oo barnaamijkan lanka hadlo doona sidii lantayay lahay ama kor lanka qaadi lahay gabdho qayb qaadayaan shaqaalayaalka dawladda. Maantana maalintii koowaad ee tahay oo laga soo wada qayb galay haween badan oo aqoonyahanna iyo oo ka kala socda gobollada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe iyo bulshada rayidka, taasoo lagu gorfeyn doono 3 cisho soo socoto sida caqabadaha duruufaha iyo gabdhaha haysto si loo xakameyn lahaa. Maadaama hadda markii la ogaado ardayda ka baxda jaamacadaha nambarka ugu badan ay gabdho yihiin, haddana gabdhihii ay mar walba roolkii ka maqan yihiin, waxaasoo dhan baa la rabaa, caqabadahaasoo dhan baa la rabaa in la ogaado, gabdhaha la rabaa in la sameeyo women empowering. Waxaan soo ajiibnay casuumaadda nooga timid xafiiska qaranka guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaan rajaynaynaa kulankan inay ka soo bixi doonaan wax miro dhal ah oo wax badan u tari doona ama ka bedeli doona. Salaad warbaahinta qaranka Muqdisho.